waxa maanta magaalada Buura masii diiran loogu soo dhaweeyay wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Soomaaliland ee u dhawaan madaxweynaha Soomaaliland u magacaabay wasaaradaasi Aamina Cilmi Fariid waxana boqolaal ka mid ah shacabka weynaha kala duwan ee ku nool magaalada Buura ma ay wasiirka iyo wafdi ee hoggaaminaysa kaga hortageen duuleedka goray cawl ee degmada Buura ma halkaas oo loogu sameeyay soo dhaweynaad u ballaaran soo dhaweynta wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga ayaa waxa ka qayb qaadanayay dhammaan ba isku duwayaasha wasaaradaha laamaha dawladda gobolka Awdal odayaal wax garad siyaasiyiin aqoonyahan maamulka gobolka iyo kan degmada Buura ma xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buura ma iyo sidoo kale bahda dhaqanka gobolka Awdal hadaanu haweenka reer Awdal nahay kalay wax badan baan u tabayna waxaan lahayn hablaha gobolka lama soo eego laakiin maanta aad baan ugu faraxsanahay waxa la noo magacaabay oo la noo doortay helyeyad geesiyada kala soo bixi karta wax kasta oo loo diro aad baan ugu mahadcelinaya waxaan leenahay soo dhawow wasiir soo gobolka ku soo dhawow dadkii ku sugay ku soo dhawow sharaf ku soo dhawow maamus ku soo dhawow waxaan ku soo dhawaynaynaa waxa kale oo mahadcelinaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee xilka u gartay Marwa Aamina anigoo ku hadlaya afka suduwaasha gobolka Awdal waxaan maanta oo koodi December Similge iyo maamul soo dhaweynaynaa wasiireed Aamina Cilmi Fariid oo ah runtii wasiirkii horeeyay ee haweena ee ka soo jeeda gobolka Awdal ee booska wasiirnimo maanta loo magacaabo marka hore waxaan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha Ilaahay ku ilhaamiyay inuu soo xulo Aamina Cilmi Fariid oo aan ku naqaano karti iyo dadnimo runtii waan soo dhaweynaynaa Aamina Cilmi Fariid wasiiradeena cusub waa wasiirkii uu horeeyay haweena ee laga doorto magaalada gobolka Awdal madaxweynaha Muuse Biixi waan uga mahadcelinaynaa garashada uu gartay inuu Aamina wasiir ka dhigo aad baan uga mahadcelinaynaa Aamina waxa leenahay ku soo dhawow golaha wasiirada ee Soomaaliland ku soo dhawow degmadaadii Buurama haddii maalin uun la amaan lahaa madaxweynaha maanta uu ammaanan yahay waa wax aan ku ammaanaynaa arrinta uu gartay wasiir Aamina maalin uun haddii ma garanaysaa kulmiye ay maalinteeda ahaanaysay maanta ay tahay kulmiye dardargelin badan baa u soo korodhay haddii qolooyinka wadani aan anagu nahayna waan ku ambalyeynaynaa xibada uu madaxweynuhu gartay Aamina Cilmi Fariid waxaan leeyahay ku soo dhawow gobolkaagii gobolka Awdal Aamina muddo dheer bay u soo dadaalaysay halkan iyo meel ka sarreysaba meesha ka sarreysana Ilaahay wuu gaadhsiinayaa waana qof istaahisha shaqadan loo dhiibay kana soo baxaysa aad iyo aadna waan ugu faraxnay maalintii madaxweynuhu u magacaabay booska u magacaabay aadna waan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha maanta wasiiradda ma soo dhaweynin xaafad ama reer kaliyihii waxaa soo dhaweeyey gobolkii Awdal oo dhan waxaa soo dhaweeyey labeentii gobolka oo dhan waxaa isku raacay oo ilaa xalay ma taqaanay fariimaha lagu soo dhacay waxay ahaayeen dhalinyarta guud ahaan gobolka isku duuban xildhibaanada golaha deegaanka oo aan xisbiyo kala lahayn haweenka gobolka oo aan xisbiyo iyo xaafad aan kala lahayn aqoonyahanka iyo dhalinyarta iyagoo isxilqaamayay oo iyagu basaskooda runtii soo kiraysanayay oo runtii ku faraxsanaa gabadhii ugu horreysay ee wasiirada ee gobolka loo magacaabo wasiirka oo ay weheliyaan wasiiro wasiir ku xigeenno iyo agaasimayaal kala duwan ayaa waxaa halkaasii sacab ku soo dhaweeyay shacabka magaalada Buurama
مدن مدحونا قبل كم حكاية من هذا علني يعني أنا ضغطي جوا حبونا أو ضارتي قف كي جوا حبونا حلك هذا صوب يحكي مركا حكومة دا أين الله صو قلان ضد قيمة بدن وبلشدو ضد قيمة فرب بدن كله وحيك هذا جنت هاي إن أودي قبل كم حكاية استبيك هذا جنت هاي واحد تصالة waxa tusaale idin ku filan in mudooyinkan dambe ay san jirin wasiir sida gobolka loogu soo dhaweeyo la magacaabay markii horeysatay baan igu filan mar labaad madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ugu mahadcelinaynaa inuu miisaankii haweenku ay qaranka ku lahaayeen uu kordhiyay 22 digreeto haweenaha qaranka madaxweynuhu magacaabay oo wasiiro agaasimayaal guul hay'ada madax banaan ee komishanka ku jira taasi oo ka dhigan inuu madaxweynuhu ku badnaa ee magacaaba digrootooyin haween inuu gobolku nusaamigiisi ka helay baan ugu mahadcelinaa madaxweynaha mar labaadka waxaan anagoo waftiga wasiirka ka soo galbinay magaalada Hargeysa caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland bulsho weynta halkan nagu sugeysay ilaa saaka taagnayd isu soo xilqaamay inay wasiirka soo dhaweeyaan aad iyo aad baan idin ka mahadnaqaynaa waad mahadsan tihiin ilaahay idin ka jisaa siiyo waxa kale oo idin ka codsanayaa inaad inta ugu dartaan wasiirka inaad ugu ducaysaan xilkaasi mas'uuliyad weyn oo qaran baa la saaray mas'uuliyadaasi oo ay gobolkana si gaar ah u matasho qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ugu idmaday inaad u ducaysaan inuu ilaahay ku u sakhiro waxaan idin ka mahadcelinayaa qoraxdo kulul oo maanta dhan baad ka taagnaydeen sababtoo ah inaad aniga igu soo dhaweysaan gobolkayga aad baan idin kaga mahadcelinayaa waxaa soo gaadid aad soo kaxaysateen badhlug bay ku yimaadeen bad qofba wuxuu heli karaa meesha inuu joogna waa goray cawl waxaan ahay taydiin og maanta inaad soo dhaweyseen oo xalqiga inta leeg suu soo baxdeen waxaan ay taydiin og abaalkeedana idin gudi doontaa waxaan kalaan idin ku ballan qaadayaa inaan baahiyihiina gaarka iyo maxay ahaytay dhibaatadiina gaarka inaan gaadhsiin doono madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ugu dambeyntiina waxaa wasiirka iyo wafdiga horkacaysa loo soo galbiyey dhanka iyo magaalada Boorama halkaasii oo loogu qabtay munaasabad kale oo soo dhaweyna.